ilaa natiijada kama dambeysta lagu dhawaaqo waan isla joogi doonaa adiga ha seexanin aniga sidoo kale waxaan hadda kula wadaagayaa maxaa soo kordhay daqiiqadii ugu dambeeyay marka laga yimaado muqaalkii ugu dambeeyay aan kula wadaagay tirada guud ee sanaadiiqda codadka la furay waxay maraysaa iminka 65.8 boqolkiiba waxa muuqata in sanaadiiqda la furay ay aad u sii kordhayaan sidaasi si la mid ah waxa aad isaga daba dhow Kamal Kalajidar Oolo iyo sidoo kale madaxweyne Recep Tayyip Erdogan Erdogan wuxuu ilaa iminka haystaa marka loo eego sanaadiiqda la furay 10.3 boqolkiiba Kamal isna wuxuu haystaa 42.8 boqolkiiba taasoo micnaheedu ay tahay in aad isugu dhow yihiin marka la eego sanaadiiqda ilaa iminka la furay magaalooyinka sida weyn looga cabsanayo ee doorashada wax ka bedeli karo waa magaalada Izmir oo dalka Turkiga ah magaalada Ankara oo ay malaayiin dad ku nool yihiin iyo magaalada Istanbul oo 11 milyan ay codeeyeen halkaas marka la eego ilaa iminka sanaadiiqda magaalooyinkaasi si gaar ahna Istanbul iyo Ankara waxa muuqanaysa in lagu kala sarreeyo ama ugu yaraan aad la isugu dhow yahay guddiga doorashada ayaa mar walba natiijada kama dambeysta ku dhawaaqi doona natiijadani waa mid hordhac ah ma aha mid rasmiga waxa muuqanaysa in si weyn isha loogu hayo doorashada isbeddel sidaasi u buuran ma jiro marka la eego muuqaalkii ugu dambeeyay ee aan kula wadaagay haddii magaalada lagu magacaabo Izmir oo madaxweyne Erdogan taageerayaal badan uu ku sameysanayo muddooyinkii ugu dambeeyay yacni taageerayaashii Izmir ay kordhayeen ay halkaasi u codeeyaan dhinacyada loolamaya midkood maadaama 4 milyan ku dhawaad lagu qiyaaso in Izmir ay ku nool yihiin natiijada dhinaca kale ayay mar walba aadi karaysaa ilaa iminka madaxweyne Erdogan marka la eego sanaadiiqda la furay ee natiijada hordhaca ah waxa uu helay 7,916,415 cod waxa si weyn ugu dhow ninka lagu magacaabo Kamal Kalajidar Oolo wuxuu isna helay 4,916,482 cod waxay ka dhigantaa marka la isku daro 18 milyan oo Erdogan hadda uu gaaray iyo 15 milyan intaan idinla hadlay hadda ayay wax isbedeleen iyo 15,413,000 oo uu gaaray Kamal Kalajidar Oolo micnaheedu waxay tahay in ay ku dhawaad 33 milyan ilaa 34 milyan ay dhinacooda ama dhinacay u dhacday doorashada sidoo kalena 1,900,000 waxaa haystaa ninka lagu magacaabo Sinan Oogan waqti xaadirkan ayaaba isbedeshay guud ahaan 67.5 boqolkiiba ayayna noqotay sanaadiiqda guud ee ilaa iminka la furay codadkoodana la tiriyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga si gaar ahna Istanbul iyo Ankara ammaanka si weyn ayaa loo adkeeyey waxaa la arkayaa ciidamo badan oo wadooyinka lagu soo daadiyey si ay u xaqiijiyaan goobaha ay codtirinta ay ka socoto sidoo kale madaxweynaha dowladda Turkiga goobta la filayo inuu ka khudbeeyo oo ah xarunta ugu weyn ee xisbiga AKP ee dalka Turkiga waxaa lagu waramayaa in dabaqa labaad baaritaano lagu sameeyey bilowgii baaritaanada markii la sameynayay mucaaradka waxay baahiyeen xogta ku saabsan in bam iyo waxyaabaha qarxa halkaasi looga shakiyey laakiin mas-uuliyiinta saraakiisha dhanka ammaanka ee xisbiga AKP iyo madaxweyne Erdogan waxay sheegeen in ammaanka guud ahaaneed ee goobta baaritaan lagu sameynayay mucaaradkana dhinaca kale u rogeen kaliya iyaga oo focuska ama diiradda saaray dabaqa labaad ee xarunta xisbiga AKP ee dalka Turkiga marka baarlamaanka la eego xisbiga AKP ayaa hoggaaminaya oo 38 boqolkiiba ayuu ku yeeshay xubnaha baarlamaanka ku mateli doona xisbiyada mideysan ee Erdogan uu hoggaaminayo ilaa 272 xildhibaan ilaa 77 xildhibaan mucaaradka 168 xildhibaan ayay marayaan ilaa iminka daqiiqad walba wax badan ayaa isbedeli karaya waxaan kula wadaagi doonaa insha allahu tacaala marka heerka boqolleyda hadda maraysa 67.5 sanaadiiqda la dhiibtay ay ka korodho ayaan kula wadaagi doonaa ha seexanin anigana sidoo kale waad mahadsantahay.